doorasho wax yar waqti baa imaada doorashada wadanka Kenya waxay dhacday taariikh 9 bisha 9aad sanadkii 2022 waa wax yar laakiin doorashada waxa ka weyn magaci guud midnimadii iyo horumarkii dalka marka uu horeyntii aniga oo mahad weyn u celinaa ilaahay fursadaan nasii maanta ogsoontii doorashada way dhacday talkaana mahad buu mudan yahay ana muddo dheer baa lii socday wajeer west baa liiga socday waqti kasta oon ka hadlo waxaan dhahaa wajeerti westdii weyneed ee celdaas ka mid tahay run ahaantii mahad weyn buu talka mudan yahay maxaa nin muddo dheer loo socday xaq badan baa lagu leh wax badan oo ka hoosaana waa jira laakiin waqti kasta waxaan ku xisaabtamaa waxaan maanta qaban kara xog culays uma dhaafo marka waxaan leenaa ilaahay baa mahad leh doorashada waa inaga dhammaatay dadkii xoogaho aan doorashadii ku dhergin maxkamad baa tageen waa walaalyaalaheen waxaan rabnaa talkiin aan usu keenno doorashada waa dhammaatay ninkii anay soo doortay kii anay soo doorin kudii anay waxaan jecla reeceldaha soo midaysan inaan madax u ahaado sidaas weligiis ereen wixii yar oo doorashada ereen oo dhinac ka dhacay waxaan rabnaa nin kastaba qofki jiraankiisa kalsooni inuu ka keensado nabadgelyo lagu joogo walaalnimo ay dhacdo horumar aan ka shaqeyna celdhaas aan dhisna waa ogsoontihiin celdhaas horumar weyn bay gaartay run ahaantii markaan hadda xisaabtamo horumar weyn bay gaartay doorashadii hadda dhexdooda inta walxaado laga qabtay haddaan nin sheega balotlamiin biyaa loo jiiday jigjiga biyaa loo jiiday ceelnuur expansion baa lagu hagaajinayaa secondary schoolka ceelnuur hadda waa la furahayaa waxyaalaheen ballan qaadnayaa ka mid ah warcaday biyi waa loo jiiday iyo juqaala hospitaalka uu weyna referral hospital ee ciidamadeena dhisayaan diyaarwa ceeldaas baa laga furi doonaa waqti dhow inti yarooda hataa jiiditaanka u socdiyo doorashada waxaa socotay horumar fara badan laakiin midka asagaan xisaabtamaynin oo meel yar wax ka arkaa waxyaas marka billions of shillings actually hospitaal weyn waa waxyaala hadda aan ka shakaynaya wax weyn weyn